Ciidamada kasoo goostay maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa isku soo dhiibay ciidamada Soomaaliland ee xaruntoodu tahay degmada Taleex ee gobolka Sool. Halkaana waxaa ku soo dhaweeyey saraakiisha ciidamada Soomaaliland ee degmada Taleex ee gobolka Sool. Ugu horeelka waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada kasoo goostay hogaaminayay ee maamulka Puntland iyo saraakiisha ciidamada Soomaaliland ee aagga degmada Taleex ee gobolka Sool. Cabdisalaam Yuusuf Tigaale, aad iyo aad baan xafladdan ay noogu soo dhaweeyeen oo nagu qaabileen, aad iyo aad baan uga mahadcelinaynaa. Waana filaynay in sida naloo soo dhaweeyo oo nala qaabilo. Mid aanu filaynay weeye sababta keentay inaan ka soo baxno jiidii aan ku jirnay ee furinta ee godqaboobe ee beelaha isugu yimaadeen ma jirteen. Sababta keentay inaan ka soo baxno markii aan tashi la samaynay saraakiishayada, odayaashii deegaanka iyaga, madaxda dowladda dhexe noogu jirta, sida maxaan ku dhahdaa ilaa bara saabka, wasiirka, gaarsatan wasiirada, wasiirka biyaha, gudoomiyaha baarlamaanka, maxaan ku dhahdaa markay tashi ay nala sameeyeen aanu la samaynay, juhdi fara badan ay nagu magaranaysa sameeyeen inaanu ka soo baxno. Waanu aqbalay, aqbalaad baanu ku samaynay, waanuna yeelay oo waana kan maanta waanu joognaa guryahaygii iyo jiddayadii baanu joognaa, iyadaanu ku ciidamoobaynaa rabnaa inaanu ciidan ka noqono. Taas markaan waxa weeye aanu ka gudbo, waxaan u baahannahay annagu maadaama aan fulinay waajibaadkii nala ka rabeeyey aanu nimi, tirada ciidanka aanu kusoo gudubnay waxa weeye aan jidda kaga soo baxnay 118. Ciidanku dowladda, maadaama aanu ciidanka qaran aanu kusoo biirnay oo aanu ciidankii qaranka u nimi oo aanu dowladda iyada kusoo biirnay, waxaan u baahanahay waxqabad buuxa. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha qaranka Soomaaliland inuu ciidanka sida aan u qaramaysan lahayn loo qaramay, xuquuqdooda loo siiyo ayaan madaxweynaha ka codsanaynaa. Taliyaha ciidanka nuux Ismaaciil Taani, jananka ciidanka isagana siliga maro taliyaha ka codsanaynaa. Ciidankaas waynu soo gaadheen, anana aad iyo aad baan u soo dhaweynay, waynana maqleen oo runtii xaaladaha meesha ka jira iyo meelahan maaratay halkan maaratay ciidamadan halkan lala gudaan waa ciidama waxa weeye waa staafkii hebel, waa madaxtooyadii, waa ciidanka reer hebel, waa beelasi yimi weeye. Hase haatee ciidan dowladeed oo meesha ka jira ma jiro. Waxa weeye Puntland halkan waxaa yaala teex, waxaa shiray ka gelin. Marka ugu horreysa ciidanka waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane muse biixi cabdi. Marka labaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland jenaraal nuux Ismaaciil Taani. Marka saddexaadna waxaan salaan sharaf uga gudbinaynaa ciidanka saraakiisha sida jaranjarada u kala sarreysa ciidanka qaranka. Ciidankana waxaan leenahay soo dhaweeda maamulka iyo saraakiisha iyo madaxdayadana waxaan leenahay loo dadaalo oo ciidankan waajibkiisa hala mariyo. Ragga kale xoogaa rakiigu yar galay ama arrimaha Puntland waxaan kaga hadlayaa. Puntland wax fara badan bay dalka iyo dalka baabiisay, iyadaa dayacday meel xun, iyadaa wax dhigtay. Wixii lagaga tago iyo wixii loo geystana anigu waxaan aaminsanahay xaq baa lagu leeyahay. Degmadan hadda magaalada aan joogno gobolka ah, degmada Taleex, Puntland agtay marisay way laysay, dhaawac iyo dhimasho iyo guryo dumaybay way ku samaysay. Ilaa haddeer waxay u qabatay inama jirto xaqiina way diidanta ay waheysaa. Xaqaana ma hayn doonto, markaan run sheego haddii ayan xaq bixin ma hayn doonaan xaqa. Waxaanu leenahay marka baabiin intii hore noo tahay dib u dambaysa cidii u dhegaysan mayso waxaa dagaalka aad maamulaysaan xaq maaha. Qadar Maxamed Abdi, BC 24 TV, La Sanad.